السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نبدأ وضي الملك استوى الدنيا دافع ذاك التوكتان هل كان هو يونيفرسال تي في استوديو هن كلنا حي مقالة ده هرقيسة ورئيس كوبان أيانو استوديو تي في يونيفرسال كلية لندن أحمد سليمان فارح أو كم إذا قرب التوكت سومالي لان إسلامر كان أحفل قيادنا عصية صدى سومالي لان كان مدها أساسية شيء حسب كل مية لنا عقربها أحمد سليمان فارح ما تا استوديو هاي ومرتي وي هاي وغورين أحمد كسو دوو استوديو تي في يونيفرسال عبد الشيخ محسن تورال كندوه تدبا محسن وغورين أحمد هدي إنه سؤال شو كوباد أي كوب لونه عاد كم تاعي قرب تشوكت سومالي لان ذلك إن بدنا أيات كسو نو نقطع المحا أحمد وحياوها كو صوتي تاع عاد أد كأبو فرح ذا أما با إن ده قاعد شب قال يدرين كان محيوي هم كذا ذلك تماد إن رانتي وحياوها أنا أدو فرحه وحا كم إذا أمانك ذلك إنه هستو إلى أنا ما هذا كنتي نمان كاين سي الحمد لله رب العالمين وحياة كلامك فاضو فرح وحكم إذا إن إذا ماذا منك إن رانتي يجو إنه درنتي حقيقة إنه أجن هاي إذا ماذا أنا قادم شهر مارت كفلان يجونه مارت كفلان لبضة كشقيا سمارت نفطر ريالا وشقيا قرنك إن ما نقول بنادر حس مجاز هركيسة يجو طريق إذا تاجن سوى يمنك هبينك عد عدور دعيسة دبل دعيسة رابع هي إن markaruntii ciidamadan waa kamid xayawaanka faraha wax kamid ayana shacabiga reer Soomaaliland gaar ahaan ay hormuud ku yihiin culimadu oo runtii iyaguna martay qayb ka ah martay fayidor ka ahmaday bulshada ee xagga dhaqanka iyo ilaalinta nabadgelyada iyo xasilloonida dalkaba waaga axmed waxyaabaha kuwaasi kulli diga ah ee aan indhahaaga iyo dareenkaaga iyo waliba damiirkaagu jecelaysanayn ee aad ku aragto marka dalka timaada maxaa kamida oo taruntii marka ugu horeysa qofka qurbaha ka yimaaday muddo wadan ka maqla waxyaabaha runtii uu aad ugu wax kamida xashiishka meel walba yaala way xashiishku wuxuu kamid yahay waxyaabaha maartay runtii deegaanka iyo maartay bulshadaba saameyn maartay taban ku leh runtii caafimaadkan wax badan maartay yeela muddo badan hadee aan wadankan ku soo noqon yara 9kii sano ugu dambeeyay waan wadanka ka degan oo deerkii carruurtii iyo reerkii ay degan yihiin halkan runtii waxyaabaha runtii aad uga naxay xashiishka kamid ah wax maareyn oo loo helay ilaa hadda ma jirto waxyaabaha kale aan runtii aad uga naxo iyana wax kamid wada xumida oo runtii maarteen iyaduna maartay qayb ka maarteen waxyaabaha dhibaatooyinka maartay bulshada ku haya maartay aad arkaysa inta badan maartay wadooyinka iyo xiriir iyo meel kale mulay waayo meel walba gudba ku yaalo gaarigii waa kasoo beeray madax hal iskula jira waliba xilliyada maartay la kala rawaxay oo kale maartay iyana maartay shalalka waa aad u badan oo maartay wadooyinka maartay aad uga dhacdhaca oo aad arkayso gaari wadda ka baxo ama meheradii madaxa la galay oo dad wax yeeleeyey ama aad maartay maalin walba hadday aad arkayso iyo waxaa ka mid ah xayawaan runtii aad uga naxo wax ka mid ah siyaasiyiinta dalkeenna runtii aan ahayn siyaasiyiin u bisil markaad eegto siyaasadda iyo sida bulshada loo hogaamiyo waayo hadda jeer waxyaaba ay ka hadleen waxyaaba shaqsi ku salaysan waxaad arkaysaa siyaasi ama xil ka tegey ama xilkii laga fadhiisiiyey oo wax dhaleecaynaya ama maartay siyaasi kale oo oranaya maganasa xisbi baan galay ama xisbi baan ka baxay oo aan siyaasaddii suqutumin ta kale siyaasiyiintuna ma laha hal abuur ma laha ay ummaddu ku soo jeestaan waana dad hadi jeer maartay aad u kala qaybiya bulshada iyagoo maartay ku duqunsanaya ama xilal ku raadsanaya axmed markaad leedahay siyaasiyiinteennu uma bisla siyaasadda dhinacee loo qaadi karaa tusaale markaan ku idhaahdo horta markaad siyaasiyiinta xilligan aan ka hadlaya markaad eegto siyaasiyiintii marka waxa la siyaasiyiinteenii hore ayaa ka wana ayaa ka laga bilaabo aan ka soo bilaabo maartay Badhamaan Axmed Cali oo kale madaxweynihii ugu horeeyay ahaa Maxamed Xaaj Ibraahim Cigaab oo madaxweynihii labaad ahaa intuba markaad eegto Axmed Maxamuud Siilaanyo oo madaxweynihii maartay afraad ahaa Daahir Yaale ka ahayna markaad u fiirsato ula meel dhigto iyo maartay xubnihii kale iyagu siyaasadda qaranka qaybta ka ahaa sida Adna Aadan oo kale iyo Gaboos oo kale intuba dalka waxbay kusoo kordhiyeen
والله كاري صح يا بيسو كردي ما كان نوخلا دين سوق عندنا ونوجنا وحقبت كده غرنا سوق بليسي أدي يبشر السامين تقول هذا هاي توجن كل هذا هاي الحين نوجنا قباسو خلاص سوق كردي الحين نوجنا عمل الحين هرمار كان مانتا إنه أصلا كنت في التخلية ذو فرع بدينا سوق على نسيت دكتن دي دبليو بي اسمه ألفر بدون دو سر دو سمي وددان كوريدر كاو دي أساس وها وددا عرقاو وانتي ينها البولو واه ما انتو هرمار كغرنكا وحيا أفر بدون الليقسي جيسا كمي دوانو غرانيا محمد حاج إبراهيم يقان وان رنتي عانو عانو عام سنة ينكو عوو مضان سياسيين تا غرنكا وانو سنة هاي ساقو ينو قنا ينو اسمها انو يهي عبهي مارتك اسمها غرنكا تموريد سوماليان يا مدحبين دائر يالا او دو راديا دا يدور شويك كالاقي ماتو وايو وحوها مدحبينه حيك لك الدول النمية احساس قوها يبولدو قوها مدينتي مارتي ملشياتك عيدمادا انك صود دي دقالا يسوغالي ودكاي دي كدعين هادان وحوها مدحبينه مارتي قرمي عيدمادي يو دنعيزك سور جيدي سمينتي قاينونا دا ينكوشا قاينو مانتا سمينتي العقتا marka wad garan kareysa marka loo eego siyaasiyinta hore ee kuwa maanta jooga inay halabuurkoodi iyo magaranaysa sida ay xalka u raadin jalabadaba ay ka duwan yihiin kuwa maanta iyagu hadi jeer un abira rabitaankooda ee shakhsi ahaaneed waa yahay maxaa laga bixi kara siyaasada ay hadda dhalila siyaasiyinta aad ku dhalilayso maxaa laga bixi kara ana waxna misan waxa laga bixi kara inuu qaran ku yeesho kulliyad siyaasadeed oo laga soo saaro kaadiriyiin mustaqbalka dalkan ee hoggaamiya oo lagu tababaro shariicada la baro shariicada islaamka la baro oo la baro sida qaran muslima loo hoggaamin laha la baro shuruucda maartay xiriirka caalamiga la baro diblomaasiyadda caalamiga iyo taariikhda caalamiga wax laga baro oo loo diyaariyo inay noqdaan maartay jiilkii hoggaamin laha bulshada taasa quraanayaan anigu aaminsanahay laga bixi karo in hadii jeer qof siyaasadda maanta way iska furanto cid waliba way soo gashaa qofka aqoontiisa lama eego khibraddiisa lama eego hadda jeer waa ree hebel iyo hebel xal iyo la socdaa iyo maarata cid xiidhka maarata iska taa bulshada ee dhaqanka ay soo jireen ka qabaaliga buu hadda jeer siyaasadda ay ku salaysan tahay laakiin tii aqoonta maarata tii diiniga ahayd maadiga ahayd midna kuma salaysna marka waxaan u baahanahay inuu kulliyad la sameeyo anigu aan runtii aan usoo jeedan lahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland maadaama uu aasaas u yahay inuu hirgeliyo shaqo qaran inuu fursad u sameeyo dhalinyarada shaqo qaran ee ka soo baxaysa tababar ka soo baxaysa in maartay qayb ka mid ah loo tababaray inay noqdaan hogaamiyeyaasha mustaqbalka siyaasadda qarankan oo loo sameeyo kulliyad siyaasadeed oo ka mid noqoto kulliyadaha jaamacadda Hargeysa waana sidaan aaminsanahay laga bixi karo maartay siyaasiyiin xumaanta maartay waddanka axmed وزير كريم أحمد جودها سوماليلان محمد كاهن أحمد أنا جودهم يكوعين ككوب هذا حسب جا تلاد السومالان هي كلمي وعسر رسمي وشاعي إنه وشر رحية جودهم يا حسب جا كلمية أن عدو أنت وزير كوهذا كده وشيء سيد كل مقطع قرت محمد كاهن كنت وهري قرن أن أو تاريخ وين قرن كان كله قبل المدينة يود قرن المدينة بدي قيب كا وأنا هليه ترى يدير مانتا دي نو سقي مدحبينه با أي كمدين وأنا نفرنت عنه وقاضي عدو احترامه وأنا قاضي عدو وقدم بيه مقرنسا وحقبت كيسا قرن كانيه ومارتي جوديك وسوق دريا قرن المدينة مشرح لماذا ندي حقه لي مستوى شرحه أساتي ساش وحويان وانا مسنا هاي محمد كاهن وهو صاحب دولية مدحبينات جمهورية سومنلان waxaan ognahayna cidna aanay ka qarsoonayn in madaxweynaha maxamed kaahin kan muddadii dhowr sanadkii ugu dambeeyay ilaa iyo halkankii asanam ilaa maartay siyaasadihii ala astaama deeqaaxo ilaa iyo shirkii ugu dambeeyay gobol maartay lagu kala wareejiyay madax maartay jeen maartay gudoomiyadii asanam ay ku kala wareegeen ay ku kala سيرة هي اللي قولت شيء له يا عبد الرحمن أحمد علي إلا أنت وقربت عنا صاحبك وقربت عنا أمرك وده نقضي مقرن الساعة نكى قدومي شركة واي سبيته أوها نكى قدومي شركة واي
وقرب تاجنا أنتي ومقرن نسام مستقبل سياسي وسوقو هذه الشمال وربي تانكس وعبري إلا وحزوج عرسي مدحوين نمو إلا يمدحون اسمه وقرب تاجنا وسورته قليين وده وحاقي شيء صاحب كير وتانكس شاش وحوي ما أنت لبدو ذبا أي تاجين شابدي ووني استحت المذود أنا واصل الفكرة أنا واركو تاجين كالجويس كي ما يدي سكر راعي العين لين عصور راعي أنا ما يكون كالباري العين شاش وحوي يورتا مدام حمد كان شرح ياي قدوني حوي حمد كان موجود حكوي جيهم قدون من ماذا يعني حسبك مثلا دونية إنه سو حقيقي هنك يصير مصابر كوجام أنت ضلك عمرك مشرح شرح مدحين إنه واي تاو حراعي صح حام مدحينها تموي السومالان وسجن رنتي در درنا ضع إنه قبنا أي مرتي أي شيء يعني سدنا مثلا يسنا مشرح نحو ما تاجن تي ما طبعاً إنه قام سنة يرتب مركي هراء إن مدحوينه هو ديوتنا سل صاحبكي سوق قرب تاجنا صدق السنة ضاب ما قرنا ساي سوق قرب تاجنا إلا يي أنتو ده كان وقتي مدح قرن كه واحد تشجده وصار يسد إن مسؤول قرن ومواد الرسوم علينا وده وقاري كرو وهذا مدحوين مدح وضن كه ما دام وشنتي سنة ضاب ما أنتو تلقى بلابو ديسمبر لوكم يتضيط وانكي إلا ما أنت مركز لجواي أفضل سنة قياسية لعرض هذا نوع كرنسو مدير أيوه هداي بحي بدن أنا مقابين سوق دين مرة لابد حتى سوق تعود ما هو تناسول كراوي لكن نبغوريتشين أيوه سيدي سينا يبغوريتشي مرشح نما يقدم له نبغوريتشين أيوه محمد كاين سواش وطاو واي إن سدوك لا أحمد واحد ترى ورك صباح يشير يا حسن كافر وزير كعافي ماتك سومالن سيغلفتيش انه هي مشرح قدوميها مركه محمد يا حسن اي سو بربرستاغان كاحمد حان سديباي نقونا ساين لوكلا سارا ما سديباي كرسي قدوميها حسبغا كيبا لوغ وريجين دونا بعد سلاد هورتو دوت كادي تشبك فالينيا فوكس مشرح وها ليغا هورتو خبرديسا مشرحا خبرديسا يو انتو سياسد كسو جري يو حقابت كيس انت ولا عبرا لابد أن القرآن ما هذا هو تعدى أنت أنا مكور حبوا مشرح حسب قاعدة محمد حاش هو كامل ما يقول محمد حاش كذا تناسلي ما مقال عنه مشرح نمضي حسب قاعدة حسب قاعدة محمد حاش حد يمكى يروح حاول هذا اللفري حسب قاعدة وطني مركا يسوق ولي ما أورن واحد تاجنا كل مية لكن حسن قافردي يا محمد أيوم بهذا الله يعينه كل مية سكوز مشرحين محمد حاش مركي وش شرحي سنة كيورة تبي قاعد يسوي قربها وتجي ودم بدن قربها اللي وصل ويجي مشرح المدرسة نصدر كيسه هني يهمل الله وما قاعد راي دحوش شرحنا وحوي قدامنا ده حسب الله كل ميل وكذا تناسل عنه وليه هي متناسق وكذا تناسل دمارك رنتينا ده وركب كتر كتنك على ده سوق على جاي العوض هذا يشير عنه ميل وده كشة جاي وده هذا الله ولا وده حسبك عليه ما مقال ودي كنت هو حقيقه انا وصوت ابو كرمه لكن المسؤوليه كترسن حسبك وداني احمد وحي شيغان ان ود حدلده قدوميه عروق حسبك كلميه حسبك وداني قدوميه يا محمود حاشا عبدي او سياسي كلميه كترسنايا ود حدلده اي فرمن اسلام مركان ود حدلده ميل وناغسن مريان سي شيغان مسؤوليه حسبك وداني تاسي ما لوران كارين مركاسي ود حدلدود ان واكو صحه او سر رسمي او بلام الا هرتا انو ده اوغانو حقيقه دا او داي مارتي aynu kama qalooday afkooda ee gudoomiyaha iyo maxamed xashiba gudoomiyaha wadani maxamed xashiba ilaa aynu kama qalo ama de raga maartay ku dhawdhow labada ee waynu arkay de baa ku saleysan tahay ama de warbixin ama ee waxa xaqiiqada maartay taaban karayna horti ma cabri karo anigu wax ma la waala bay ilaa igtahay ee laakiin waxaan ku soo noqday su'aashaadii wadiisay ah ee حسن قافر مشرح حسن قافر وحنا مثلا مشرح هي والى حتى انا مشرح هي مركا لغا حدلايو حدبا مركا اسباب بردغي شخصيات جدير كان وحيابا هيغان وحا كميدا قف كان انت وسياسات كسو جري خبرات محاوله هي وحيابا عبر كر وحنا نوغناي امك محمود حاشي يو نيكلا يرادو محمد كاهن لبدوا حكلا هرئيين ساعة لبضوا مركز لو يسكو العليو صدى الصنوات كما يرانتي سياسة دكسو جرين
xilal baladu kala duwan waa soo qabteen maxamuud xaashid wuxuu soo ahaan jiray maartay baarlamaankii ugu horeeyay soomaaliland qayb uu ka ahaa maxamed kaahin dee dowladdii ugu horeysay ee dee soomaaliland ee maxamed cabdiramaan maali dee qayb uu ka ahaa wasiir buu ka ahaa iminkana waa wasiir waanu garan karaynaa xasan gaafaadhi marka la eego xasan gaafaadhi muddadii 10 sano ugu dambeeyey buu siyaasadda runtii soo galay hase haatee markaynu cabarayno siyaasadda waxaanu eegaynaa hogaaminta baynu anugu anigu aaminsanahay hogaaminta baan anugu ka eega xagga hogaaminta marka intaan taa ku noqon waxa weeye su-aashu waxa weeye maxamed kaahin su-aasha maanta hortaale waxa weeye maxamed kaahin maadaama uu doonayo guddoomiyenimadii xisbiga ma yahay mid sidoo kale doonaya inuu noqdo musharaxii xisbiga haddii taa la xaqiijiyo madaxweynuhuna dee u tanaasalo saaxiibkii waxaa qasaba markaa in maxamed kaahin taageero buuxda la siiyo aniguna aaminsanahay bilashiisa bariga barco ay ku taageeri doonto laakiin haddii maxamed kaahin uu qura ugu taagan yahay inuu noqdo guddoomiye maaratay xisbi laakiin aanu ahayn musharax madaxweyne inagoo garan karaynaa maaratay wacyiga maanta jira iyo duruufta isaga qudhiisa maaratay ku gadaaman xaqiijinta maaratay rabitaankiisa waxaan odhan karaa anigu inuu xasan gaafaari kaga haboon yahay inuu noqdo guddoomiye xisbi si loo helo siyaasad dheeli tiran oo maaratay marka axmed haddii maxamed kaahin aan la isku raacin baad leedahay musharaxii iyo guddoomiyihii waxaad leedahay waxaa kaga haboon maxasan gaafaadhi inuu guddoomiyaha xisbiga noqdo xaqiiq anugu saasaan aaminsanahay sababta aan taa u leahay waxa weeye waa mide horta marka laga hadlayo guddoomiye xisbi xasan gaafaadhi waa waxa weeye waa mas-uulka keliya ee xisbiga ku jira ee soo noqday guddoomiye xisbi wuxuu ahaa asaasiyi xisbiga rais buu ahaa tartanka ka qayb galay runtiina dee natiijooyinkiisii la wada ogyahay loona tiriyo ma garanaysaa in xisbigaad maaratay lagu fadhiistay natiijadiisa oo markaa loo arkayay inuu dee barbar maaratay uu kula tirtamayay taageerada xisbiga dowladda markaa wuxuu soo noqday markaa hogaamiye asaase xisbi iyo hogaamiye xisbi marka khibrad ahaan marka laga ego hogaaminta marka laga hadlayo xisbi waxaan aaminsanahay inuu xasan gaafaadhi ka mudan yahay marka la eegayo intaabaa qof ku soo jiray siyaasadda waxaan aaminsanahay dee in xasan lagaga horeeyo oo dee xasan maxamuud iyo maxamed labaduba ay dee midba 30 kusoo jiray hase haatee hogaamintooda aan la xaqiijin halka xasan gaafaadhi uu dee noqday hogaamiye xisbi axmed haddaan su-aal kale kaa weydiiyo xisbiga kulmiya hadda waxaa ku wada loolamaya siaad adiguba maqashay dadkuna ay ka warhayaan xirsi cali xaaji xasan oo in badan muddo 6 xisbigaasi wadani ka soo tirsanaa iyo maxamuud xaashi cabdi oo isaga laftiisu wada hadal u socdaan labadoodii baa ku hirdamaya iminka xisbigii wadani oo midba geestiisa u doonayo inuu guddoomiye noqdo adiga axmed ahaan yaad isleedahay haddiiba ay dhacdo in xisbiga wadani uu cabdiraxmaan cirra uu wareejiyo uu ku haboon yahay in loo dhiibo wallahi runta taa ma cabri karo anugu runta markaan kusoo dhawaado waayo waa mide dee maxamuud xaashi isagu markuu soo sharaxay xisbiga kulmiya iska soo sharaxay meeluu ilaa alaan maaratay ku sheegay inuu wadani guddoomiyenimada isugu taageeyana maan arag sidoo kale xirsi xaaji cali isna meeluu ku shaaciyey maan arag laakiin anugu intaan ka warqabo waxaan ogahay maxamed kaahin iyo xasan gaafaadhi iyo maxamuud xaashi inay saddexduba ay maaratay xaqiijiyeen oo labana ay dee si maaratay fagaalaha dee maaratay kusoo bandhigeen marka waxaad leedahay maxamuud ilaa kulmiye hadda ayuu ka sharxay ma arag meel kaga noqday laakiin axmed doorashooyinkii soomaaliland ka qabsoomay 2021 bishii shanaad wakiilada iyo golayaasha deegaanka isku sidkana laga qabtay si weyn wuxuu maxamuud xaashi cabdi dhinaca isbahaysiga mucaaradka ayuu si weyn usoo dhisay haddii shir guddoonka golaha wakiilada noqoto haddii ay noqoto maayarada kala duwan ee somaliland adigu taa laftaada miyay kaa daahsoon tahay in maxamed xaashi dagaalkaasi soo galay oo u dhinacaasi ka waday runtii maayo dagaalkaasi wuxuu ahaa dagaal shaqsi ah oo maxamuud xaashi uu la beegsaday madaxweynaha wax qarsoona ma ahayn waxa weeye maxamuud xaashi hadal uu yidhi ayuu xaqiijinaya anigu saan u arko hadal uu yidhi hadalladiisii caanka ah dee maarata media kasii daayey uu madaxweynaha ku durayey taasuu daba joogay runtiina way muuqatay inuu dee ku qanciyey xildhibaano badan inay taageeraan
saaxiibkii garabka maartay wadani ee gudoomiyada u sharaxnaa garan saa imkana adee hadda gudoomiyaha ee baarlamaanka laakiin intaanu ka hadlaynaa haddeer anugu aan jeclay inaan kusoo koobo waxuukoobnaado intaa xisbiga kulmiye xisbiga kulmiye runtii marka masraxa siyaasadda laga hadlayo maanta waa kugu xiisadaha badan leh anigu xiiso badan ma qabo in maaratay ay ku jirto maaratay wadani waayo mudani doorashooyinkiisii qabanqaabadiisii waan maqlay laakiin in wax weli uu qabsoomay wax gooreyn maaratay waan maqlay wax tartamaya gudihiisii oo dee maarata soo shaabar saarayna ma jiraan laakiin xisbiga kulmiye isagu xagga masraxa siyaasadda marka laga hadlayo uu ka xiisa badan yahay waayo waxaa ilaa hadda soo shaabaxay saddex musharax anigu aan maxamed xaashi weli ka reebayn maxamed kaahin iyo dee xasan gaafaadhi marka anigu waxaan aaminsanahay xisbiga maanta wuxuu taagan yahay xisbiga qudhiiso tijaabadii ugu weyneyd baa haysa xisbinimadiisa uu dee ku xaqiijin lahaa oo uu maaratay rabitaankii xisbi ahaana uu dee maaratay runtii iyana dee ku xaqiijin lahaa taqure lagu heli karaana waa tanaasul laisu tanaasulo tanaasulkuna waa shay gobonnimaa waxyaabaha runtii madaxweyne seenaayo kale anugu aan ku xasuusta waxaa ka mid a shaqsi runtii aada u dun wanaagsan buu ahaa wuxuu aha nin aada tanaasula intaasoo inshuur u tanaasulay baan anugu aan garanayaa uu dee tanaasulay mar wuxuu u tanaasulay maaratay musharaxnimadii markii xilligii cigaal lala tartamayey sadabangaal oo barbar ordayey ka tanaasulay wuu ka hadhay markii sideedanka cod laga helayna waa tanaasulo qaarnimadii iyo maaratay dowladnimadeeni iyo jiritaankeeni uu tanaasulay maanta kale taasoo kale waa mid runtii kudayasho mudan laakiin su-aasha waxa weeye halka maanta ay taagan tahay xiisaale waxa weeye madaxweynaha maanta xilka haya saaxiibkiisii soddonka sano usoo tanaasulay mau tanaasulayaa su-aashu waa taa weeye oo magu tanaasulayaa gudoominimadii iyo musharaxnimadii xisbiga sidii seelaanyi ugu tanaasulay isaga qudhiisa uga tanaasulay gudoominimadii iyo musharaxnimadii waay axmed ta kale waxa weeye isagana hortaalla ninka la yidhaahdo maxamed kaahin hortaalla waxa weeye haddii aanu ahayn musharax madaxweyne oo musharaxnimadiisu ay ku kooban tahay gudoominimada ma u tanaasulayaa midnimada iyo wadajirka beeshiisa oo runtii dhaci karta inay ku kala qaybsantay musharaxnimadiisa waay inagoo gabagabadii barnaamijka taagan xasan maxamed cali xasan gaafaadho wasiirka caafimaadka soomaaliland horena u sheegay inuu u tartamayo xisbiga kulmiya gudoomiyenimadiisa waxaa soo baxaya warar lagu baahiyay baraha bulshada oo sheegaya inuu xasan gaafaadho u tanaasulay maxamed kaahin axmed maxaad kala socotaa anigu xaqiiqdii intaan ka warhayo kumana maama cid iga dhowey inay jirto xasan meel ku tanaasulay ma jirto markaa waxaad leedahay waa musharax gudoomiyaha xisbiga anu saasan aaminsanahay wa hagaag daawadayaal waraysigaasi kooban ee uu martida caawa igu ahaa axmed saleebaan faarax oo ah falanqeeya dhinaca siyaasadda ah isla markaana qurbajoogta soomaaliland ka mid a kana mid aha sidii hore aan idigu sheegay qurbajoogtii aas-aaska xisbiga kulmiya dhinaca qurbaha ah intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa axmed aad iyo aad baad u mahadsan tahay barnaamijka mid lamid a aad baad umahadsan tahay daawadayaal barnaamijka mid lamid a assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu waan igu cabdirashiid cabdiwahaab xuseena nabadgelyo